kulanta wanaagsan daawad yalalkan oo warbaahinta Soomaali weyn kulan soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya wadamadan idin la wadaagi doonana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay kacdoon ka qaraxay gobolka Gedo iyo dilka Bakaalkooka oo loo heesto ciidanka Ethiopia waxaan idin la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay iyo dilay taliyihii nisa gobolka Gedo Bakaalkooka mamaha salaad nisa ciidanka Ethiopia ku sugan gobolka Gedo wararkii ugu dambeeyay kacdoonka gobolka Gedo oo cirkas ku shareeray iyo xaaladihii ugu dambeeyay gobolkaas ayaan idin kula wadaagi doonaa barnaamij dheeraadkeena qodobada kale waa daawad doontaan waxa ka mid noqon doono wararkii ugu dambeeyay dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ka baxay aada Yabaal oo laga qabsaday deegaankii ay u carareen haddaba Al-Shabaab oo haatan xaaladda ay ku xuntahay iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gudaha u galay saldhigyo waaweyn oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab isaga baxeen ayaan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamij dheeraadkeena arrimo la yaab leh oo lagu arkay meelaha kooxda isaga baxday warkeena kale waxaa ka mid noqon doona taliyaha militariga Soomaaliya General Udwa Yuusuf Raage oo ku dhawaaqay tallaabo militari xilli dalka uu ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa gadood ciidan oo laga cabsi qabo iyo taliyaha Udwa oo go'aan ku dhawaaqay barnaamijkeena ayaan idin kugu soo gudbin doonaa warkeena kale waxaa ka mid noqon doona khilaafkii u dhexeeyay Aadan Madobe iyo lafta gareen oo bannaanka yimaaday iyo lafta gareen oo guddoomiyaha baarlamaanka u diiday inuu tago magaalada Beedhabo xilli uu ku sugan yahay qayb ka mid ah gobolka Bakool wararkii ugu dambeeyay ayaan idin kugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed oo u muuqdo inuu difaac adag u dhigtay magaalada Beedhabo diidana isku dayada la doonayo in lagu soo galo magaalada laguna afgambiyo maamulkiisa wararkeena ayaad ku daawan doontaan qodobadaas ayaanu qaybtan ku gorfeyn doonaa haduu rabiidmo akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudano waana talaado taariikhdu ay ku beegan tahay 13 Agoosto sanadka 2022 u diyaar garooba faahfaahinta barnaamijkeena aan ku bilaabo haddii aan ku bilaabo tan iyo markii weerar shirqool ahaa lagu dilay taliyihii nisa ee gobolka Gedo Bakaalkooka oo ka mid ahaa saaxiibada sida weyn ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa marba marka ka dambeeyo cirkiis ku sii shareerayo kacdoonka ka taagan dilka Bakaalkooka isla markaasina waxaa soo baxayo warar kala duwan oo ku aadan qaabka dilka u dhacay iyadoo odayaasha beesha daarooda qiyaanada iyo siyaasiyiinta ku sugan gobolka Gedo ay sharar gaar ah arintaas ay ka yeelanayaan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa ciidanka Ethiopia waxay u qabsadeen dilka taliyihii nisa ee gobolka Gedo Bakaalkooka oo jimcihii lagu dilay qarax miino oo lagu sheegay inuu ahaa mashir qool ah siyaasiyiinta reer Gedo ayaa sheegay in sirdoonka Ethiopia ay qaraxaan gaarigiisa ugu xireen taliyaha nisa ee Bakaalkooka iyagoo sheegay in muddo dheer ay Ethiopia qorsheynaysay dilka Bakaalkooka inkastoo dadka qaar ay si weyn u dhaliilayaan fikirkaasi isla markaasina ay ku tilmaamayaan inay tahay mid ay siyaasiyiintan laga soo abaabulay taliska nisa ama abaabulkiisuba ay leedahay taliska nisa oo iska fogeynayso dilka Bakaalkooka ayaa haddana siyaasiyiintan waxay ku dhawaaqayaan in qaabka dilkan uu dhacay marka la fiiriyo uu yahay mid shirqool ahaa oo lala bartilmaameedsaday taliya Bakaalkooka karar aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Gedo ayaa sheegay in arrintan ay ku ogaadeen baaritaan ay sameeyeen rag 77-kii Ethiopia la dagaalami jiray oo dhagartooda yaqaana isla markaasina arrintan ay u xilsaarnaayeen waxaana uu sheegay in la ogaaday in iyagu ay dileen marka la eego taliyihii nisa ee gobolka Gedo Bakaalkooka sida uu hadalka ku yiri karar aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Gedo waxa uu sheegay in ninkan uu muddo dheer gobolkaasi haatan uu ka hortaagnaa dagaalamayaasha Al-Shabaab balse ay beegsadeen cadow uusan ka warqabin inay beegsan doonaan waxaana uu farta ku gooday inaysan ka marneyn fikir siyaasadeed sababihii loo dilay taliyaha nisa ee gobolka Gedo Bakaalkooka dadka dhahaya mahad salaad ayaa ka dambeeyay dilka Bakaalkooka waxa ay marar habaabinayaan xogta rasmiga ah ninkaasi aad ayay isugu fiican yihiin mahad salaad waxaana uu ahaa nin soomaalinimadu ku weyn tahay ayuu sidoo kale hadalkiisu uu sii raaciyay isagoo qaybtaana lagu sifeeyey inuu ka difaacayo arrinkan mahad maxamed salaada
sidoo kale waxa uu sheegay in gobolka gedo uu ka urtay kaadoon ka dhana ciidanka Ethiopia maanta waxaan u tagnay ciidanka Ethiopia waxaan u dhahnay kasoo jawaaba eedan waxaan ka warsugeynaa hadaba jawaabta ay ka bixin doonaan arinkan ayuu yiri si kastaba ha noqotee arintan ayaa muran xoogan uu ka taagan yahay iyadoo siyaasiyiinta qiyaanada iyo waxgaradka gobolka gedo isku khilaafsan yihiin iyadoo xubnaha qaar ee beesha daaroodna ay u heelanayaan mahad maxamed salaad gaasimaha nisa iyagoo ka bariyelayo kiiskan lagu eedeenayo ee dilka bakaal kooke farxan qaro laalaa raxmadeen labaduba waxay ahaayeen laba sargaal oo si weyn ugu dhawaa madaxweynaha hore ee jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyada oo labaduba ay geeriyoodeen kadib markii madaxweyne farmaajo talada dalka u wareejiyay arintaas oo sii xoojinayso shakiga laga qabo geesaha kale tana daawadayaal hadii aanu fiirino dagaalamayaasha al-shabaab ayaa jabkii wuxuu gana uu ka soo gaaraya gobolka shabeellada dhexe iyadoo shabaabkii ka baxay degmada adeebaal ee gobolka shabeellada dhexe deegaankii ay u carareen laga qabsaday ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa saacadii la soo dhaafay gudaha u galay deegaano horle oo ka tirsan gobolka shabeellada dhexe oo ay dagaalamayaasha al-shabaab u carareen markii laga qabsaday degmada adeebaal ciidamada huwanta ayaa gudaha u galay degmada al-koosar iyaga oo sidoo kale la wareegay guud ahaan degmadaasiba waxaan la sheegay ciidamadu ay ku arkeen arrimo la yaab leh markii la wareegeen degmadaasi Al-Kawthar oo ah degmo taariikhi ah waxa warku sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya markii la wareegeen degmadan ay ku arkeen saldhigyadii dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab haween qaab afduubahan loo heesay iyo waliba dhalinyaro halkaas ku xirxilnaa qaarkood ayaa la sheegay in ciidamada dawladdu ay sii daayeen Al-Kawthar ayaa haatan Al-Kawthar ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ku sugnaa shabaabkii maalmo ka hor laga saaray degmada Adeebaal halkaas oo la soo wariyay in ay isku arursanayeen qolse gacanta dawladda ayay gacanta u gashay geesta kale tan daawad yeelay hadii aanu fiirino waxa bannaanka yimaada khilaaf xoogan u dhaxeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya shaqaade maxamed nuur shaqaade madobe iyo madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya cabdicasiin labtagareen gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ahna haatan ku simaa madaxweynaha dalka shaqaade maxamed nuur shaqaade madobe iyo wabdi horkacayo ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray magaalada xudur ee gobolka bakool shaqaade madobe ayaa xudur waxa uu tagay arrimo la xiriira dardargelinta gogosha dib u heshiisinta koonfur galbeed oo uu istaagay asaatay waxa bannaanka yimaaday haatan khilaaf cusub oo ka dhex qarxay gudoomiyaha baarlamaanka iyo waliba madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya madaxweynaha koonfur galbeed lafta garan ayaa la sheegay in uu diiday in magaalada Beedhabo uu ka soo degto gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya sababtan waxa lagu sheegay inuu aadamadoobe uu hormuud u yahay qorshe la doonayo in lagu afgambiyo lafta garan madaxweynaha koonfur galbeed ayaa waayidii ugu dambeeyay qaadayay tallaabooyin waaweyn oo uu kula dagaalayo filada Soomaaliya tallaabooyinkaas oo qaarkood si weyn ay kaga naxday filada arintan ayaa u muuqato in ay gudoomiyaha baarlamaanku si weyn uga caraysiisay waxaana dhinaca kale safarka shaqaade madoobe ee xudur ay soo shacbixisay heerku uu gaarsiisan yahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweynaha koonfur galbeed mudane cadcadsan lafta gareen iyo waliba gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ugu dambeetiina daawad yar hadii aanu fiirino taliyaha militariga Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage ayaa qaaday tallaabo military iyadoo uu dalku ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage ayaa soo saaray awaamir ku aadan dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Soomaaliya iyadoo awaamirtaasi ay ugu waayeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu taageero dagaalka ay kula jiraan kooxaha qawaarijta ee Al-Shabaab go'aanka taliyaha militariga Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raage uu soo saaray ayaa la sheegay in ay ku socdaan dhammaan taliyada ciidamada maadaama haatan isagu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dalkuna uu ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud arintan ayaa la sheegay in taliyaha Odawa uu kaga gol leeyahay in laga hortago qorsho walba oo lagu fashilinayo dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Soomaaliya macada waxaa keenay go'aamada uu soo saaray taliyaha militariga Soomaaliya oo dhowr codob ahaa kuwaasi oo qaarkood ku socday taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan waxaana arrintan imaanaysaa iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka sirdoonka Soomaaliya waayidii ugu dambeeyay isku khilaafsanaayeen hannaanka loo galayo dagaalka ka dhanaa kooxda qawaarijta ee Al-Shabaab
waxaana gaasnaa nisa maad maxamed salaad iyo waliba tariyaha military ee Soomaaliya general Oduwa Yusuf Raage arintan isku khilaafeen dhowr jeer iyadoo tiriyo Oduwa mar badan u codsaday in loo daayo hoggaaminta horgalka ka dhana al shabaab iyadoo oo doocda kareetana gaasnaa nisa maad maxamed salaad uu qaadiyo door muuqda oo ku aadan horgalka al shabaab si markaasii doorka guusha looga weeciyo taliyaha militariga Soomaaliya general Oduwa Yusuf Raage gudaha dawladda ayaa ku soo marayay barnaamijyada kala socota warbaahinta Soomaaliyeen tan iyo kulanka mudan oo dheersan.